إذا مدى حوق الدلك الصومالية دي الدراويش تقل مدوغ يكوى ديغان كا يامان تسير رسمي ولو ريغي دق مدى بعد ويني قيعة دي حرا ساعد واي كلو ما لي سنجرين مليش يدا الشباب إذا مدى الدولة دي يكوى حق الدرير كالديغان كا ايا دقال كوبان او كرد عاي دق مدى بعد وين ايا لقود دي لإن كبادان شان يطمان كترسان ارور كا الشباب مسؤولين هير فدرال هير دولة قبلد وزير الله تليها سياسة دي حرير كبرلمان كمدحوينها كمرية فدرال كصوماليا تليها كحيقين كعيدا كاللقطة جنرال عبد الله آذن حسين عره سياسيين يبقى دوميها قد جاي الدفاع دي بحرين تكوفرت قبل كمدوب أي ورباهن تقولها اللي برتمها مقالة دا وقهرين وحاهل كاسكها اللي قدوميها بعد وين تليها كحيقين كعيدا كاللقطة عبد الله آذن حسين عره سياسيين مسؤولين كتر سن دولة فدرالك يقوى قل مدوك وحن تاقلنا مانطي بعد دقمد بعد وينا تاقلنا داح دي دا نوحان حرين ناي دقمد بعد وينا ايو قاي عاد ايو انت نواحي قاس كورك سند وحن امهد علينا انا مركا انت كسوا غيبقى شي ماشا وحن موغا افر سنة كبادنا موغا مانطي انا مركا دقمد بعد وينا داح دي دا كهدلو وحي يتها فرصة غالية آدي يا لأن كم هاد علينا يا كغيب قلك أكسو غيب قشين أنت كغيب قاضتي جوشان قيمها بدن يعني مانتا جارني وأن إن مدة كنت أميني إن عن هرية ذا من كان من حياش أسك قاضنو رنتي إذا ماذا كلا دوان دين حوق دل دراويش إذا ماذا ديجانكا waxay muujiyeen geesinimo waxay muujiyeen dadaal waxay muujiyeen isku xiraan waxayna gaareen target koodi koobaad oo ahaa inay degmada bacaad weyn iyo qaycad la wareegan nama kaniye maanta guusha bilowgeedii yanaan maanta degmadii bacaad weyne oo ay sanadihii la soo dhaafay qabaarijtu gacanta ku hayeen in maanta laga xoreeyo ilaahay baa mahad iska leh marka koobaad marka labaadna ciidamada qalabka sida oo kala duwan iyo shayaadinta la shaqeysato iyo fikirkooda qawaarishta waxa la isku hayo wax way mabda' diin waay wax la isku hayo bal shabaab waxay rabaan inay fikrad qaldan ay dalkaani maaragtay ku hagaan ku dhibaateeyaan shacabka halkan joogan oo fikirka way iska diideen waxaan rajaynaynaa insha Allah halkan ka bilaawdo inuu Soomaaliya oo dhan camimo Soomaaliya oo dhanna ka baxaan reegal mudugna shaqada maanta bilaabatay shaqadaas la dhameystiro shacabku diyaar noqdaan amaan duulaha guutada 15aad ee qaybta 22aad gaashaan la xirsa Cali Quri xilliban Cabdisalaam Xaaji dhamaan cad iyo senator dunida ayaa kamid ahaa masuuliyiinta goobta ka hadlay ilaahay baa mahad iska leh dhamaan ciidanka xogta dalka Soomaaliyeen ciidamada deegaanka aad aan ugu mahadcelinaa maanta gacanta dawladda waxa ku jirta oo xor ah degmada bacaad weyne iyo deegaanka qaycad oo labaduba fariisimo u ahaa bariyaha dambe ee khawaarijta ee dhigmiiratada ay al-shabaab naacawda dawladnimada ayay heshay labada degmo oo maantay si weyn aan fantasiyada iyo dabaaldegyada ciidamadu ay ugu dhigaayaan bartamaha magaalada dhexdeeda insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda degmada Camaaro iyo Caadba inay gacanta soo gali doonto hadii Ilaahay idmo guushu waa soconaysaa waana isdaba joog insha Allahu ta'ala mana ha kan doonaan dadaal badan ay dawladda federaalka gashay dawladda maamul goboleedka galmudug ciidamada deegaanka macawisleyda daraawishta galmudug ciidanka dawladda federaalka ah marka maanta guul baan taaganahay dibadac walbana waa yimaada maalinteeda muddaan dibadac nagu dhacay markii qawaarishta qaraxdeeda la soo haweysanays xoogaa dibadac nagu dhacay bayna soo haweysteen maan maran iska bixin leen anagu go'aankayga ku soo baxnay ahayd haddana ilaahay waana dhaafiyay shartoodii inta dhiman ummada soomaali waa rucba ilaahay ka dulqaado waxaan u hambalyeynayaa waan kulligay u wada ducaynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Dr. Xasan Sheekh Maxamuud garashada Ilaahay garasiyay in qawaarish dalka laga dhameeyo lada dagaalamo maxaa yeelay horan uma socon karno wax suurtoobi karaan ma jiraan ama wayna dalka u haraan ama aan u harin anagu dawladda galmudugna waa nabcaysan tahay khayraad badan bay leedahay waxaa la arki doonaa hadii maanta la xoreeyo waxa ay la timaado la taliyaha siyaasadda iyo xiriirka baarlamaanka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Sakariye Xasan Gaashaan wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dhaqaalaha buluuga Axmed Xasan ayaa bulshada ku dhaqnaa degmada bacadweyne ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda
لا يا مهات سكلا عدوجي تبيي سلام كعدوجي سي مدى صومال عدوجي شباب كوا صومال ديد ودين اسلام ديد وجد جهديد وحوي ان لسكت القاضي او لا تعلم او لا يحق وحان هينا ابال كودو معها الى ايام هاد سكاله ما انت مغادي بعد وينه ان غان سرا انا نسيي وان سكو غوليسن ساك دغال يرو كدعي وقوارجتي انتودي سي تبر ير ايغو دغالمين وحان ربا ان امده سوماد وشيغو iyo ciidamadaba iyo dadka halganka qaybta ka ah qawaarijta waxay uga soo dhamaatay inay isqarxiyaan oo maaratay qof isqarxiyay horto sidiisaba waa qof tabar kale waayay oo rag iska dhicin waayay waay markuu qofku naftiisa dilo waxa weey waa qof adduunyo ka samray oo aan dad iska dhicin karin degmadii badweyne oo runtii mudnayd inay mar hore xoroodo iskuna dayda iyadoo kaliyeed ah inay madax banaanaato inaan gumaysi iyo diin khaldan oo leexsan aan loo keenin dadaashay hormuudna waa runtii kacdoonka ummadda soomaaliya kaga soo horjeedo nimanka khawaarijta ah ee dalka soomaaliya madax banaanidiisa ka soo horjeedo sida horeba loo sheegay lan ogyahay waxaa lagu kaliyeystay dagaalkii iyo halgankii ay ku jirtay xilligii hore oo aan la garab istaagin sababo badan oo jiray markaas laakiin maanta waxay nasiib u heshay in loo hiliyo oo dariskeeda qabaailka degan ee ciidamada beelaha ah iyo ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka daraawiishta iyo ciidankii uu lahaa deegaanka oo iskaashaday inay u istaagaan mar kale inay ka dulqaadaan degmada Badweyn ee culayska haystay muddo dheer oon u jeedno guryaheeda dhammaan inay inta badan xiran yihiin dadkii deegaanka deganaa qaxooti ku yihiin ee wadanka gudihiisa عبد إسماعيل عبد إبراهيم شبيلة تيفي بعدوين